kusoo dhawaada warka fiidnimada macalin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimada talaada soo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo bilaabay baryootan iskuna dhiibay mucaaradka isla markaasina ergo culus u diray midowga musharaxiinta mucaaradka wararka laga helaya madaxtooyada qaranka fila soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu isku dhiibay mucaaradka isla markaasina uu kala diri rabo guddiyada doorashooyinka muranka badan dheliyay maadaama uu xaqiiqsaday inuu talada sii joogi karin isla markaasina arrinta ay cariiri ku noqotay madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa la taliyaasha ahi oo danta u run sheegtay ayaa ergo ka wakiil ahi habeennimadii xalay ahayd u soo diray midowga musharaxiinta qaranka si ay uga wada hadlaan isla markaasina heshiis loo dhan yahay looga gaaro khilaafka imanka laysku haysto isla markaasina doorasho oo xalaal ahay la wada qabto dadka siyaasadda ka faallooda ayay fajiciso ku noqotay iyadoo dagaal toos ahi lagu qaadin farmaajo in uu madaxweyne farmaajo isdhiibay waxaana sugaynaa natiijada shirarka hadda ka socda muqdisho oo laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka isla markaasina farmaajo iyo tiimkiisa ayaa go'aansaday inay gebi ahaanba kala diraan guddiyada laysku haystay isla markaasina mid dhadhaxaad ay soo diraan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo canaan kadib aad ayuu u jilcay dhinaca kale somalilan oo xamar usoo musaafurisay xildhibaan musharax mustaf dhuxulow ciidamada somalilan ayaa saa kadib u siiyey xorriyaddiisa xildhibaan mustaf sheikh cali dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota somalilan ayaa lagu soo warramayaa in mas-uulkaasi ay ka soo masaafurisay magaalada hargeysa wuxuuna ka soo degay magaalada muqdisho xildhibaanka ayaa waxaa shalay lagu xiray garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa kadib markii uu halkaasi ka degay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ujeedka safarka musharax mustaf dhuxulow uu la xiriiray kadib cabsimaad uu ka helay hay-ad laga leeyahay dalkaasi jarmalka ama shirkad weli war rasmi ah kama soo bixin somalilan oo ku aadan xariga iyo musaafuriska mas-uulkaasi oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya xariga lagula kacay mustaf sheikh cali dhuxulow ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay si aad ahay looga hadalhayay baraha bulshada ee internetka somalilan oo tan iyo 1991 raadinaysay ictiraaf ay uga go'ayso soomaaliya inteeda kale ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya waxaana weli sidii la rabay u socon wadahadallada labada dhinac oo siyaabo kala duwan uga dhacay dalal dhowr ahi si kastaba ha ahaatee mustaf dhuxulow ayaa laga soo masaafuriyey magaalada hargeysa dhinaca kale xildhibaano ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka puntland in uu si deg dega isku casilo kadib markii maanta uu buuq ku dhammaaday kulan ay lahaayeen baarlamaanka puntland ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada puntland in uu sabab u ahaa wixii dhacay waxaana ay ka dalbadeen inuu iscasilo xubno ka mid ahay baarlamaanka puntland oo shir jaraa'id garowa ku qabtay ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jibriil in uu afduubtay habsami u socodka howlaha iyo xarunta baarlamaanka isla markaasina uu xildhibaanada u adeegsaday ciidamadiisa gaarka ahi waxa ay xildhibaanada ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka puntland cabdirashiid yuusuf jibriil in uu iscasilo inta aysan xilka ka qaadin iyaga oo ku eedeeyey in uu kala qaybiyey golaha wakiilada puntland sidoo kalena uu ka been sheegay fadhiyada golaha xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani in uu sugo amniga xarunta golaha baarlamaanka puntland oo ay sheegeen in oo ciidamo fara badan keensaday guddoomiyaha baarlamaanka puntland si kastaba ha ahaatee baarlamaanka puntland ayaa maanta buuqo hareeyay kadibna halkaasi lagu kala yaacay xildhibaanadana ayaa ku baaqay inuu guddoomiyaha iscasilo xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo jawaab culus siiyey fila soomaaliya madaxweyne farmaajona ku jeejeesay sidoo kale kenya oo jawaab culus ka bixisay safiirada lakala qaatay ee dalka xildhibaan mahad salaad ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda soomaaliya shalay ku ceyrisay safiirkii kenya ee soomaaliya lucas tumbo uguna yeeratay midkeeda nairobi maxamed nuur tarsan waxaan maqli jiray habar dhali weysay aleelo ku waalatay inta aan ognahay kenya waxba kama hadlaynin soomaaliya marka laga reebo in ay ka diiday farmaajo in ay u soo afduubaan madaxweyne axmed madoobe una keenaan isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in safiirka la sheegayay in la eryay aanu badalka joogin xogtaasi oo sidoo kale ay xaqiijisay warbaahinta calansida media isla markaasina safiirka ay soomaaliya sheegtay inay irisay uu mar hore ka tagay dalka isla markaasina dalkiisu ku laabtay xildhibaan mahad salaad waxa uu yidhi waxaa kale oo ceeb iyo foolxumo ahi ayna ahayd
in laga xishooda safiirka Kenya ee la sheegay in uu dalka isaga baxo maba joogo Soomaaliya oo mar hore ayuu dalkiisa u laabtay safiirkeena Kenya inoo fadhiyana Muqdisho ayuu dhaxmeereysanaya ayuu yiri xilliban mahadsanaad oo ula jeeday Maxamed Nuur Tarsan isla markaasina uu mar horeba dalka gudihiisa joogay isla markaasina Muqdisho iska dhex wareegayo mahadsanaad ayaa tallaabooyinka ku macneeyay isku day madaxweyne farmaajo uu cadow cusub uga abuurayo Soomaalida taasi oo qayb ka ah ololihiisa doorashada farmaajo waan ku ognahay 2017 Itoobiya ayaa cadow ahay in aad doorasho ku gashay marka 2020 Kenya ayaa cadow ah cod noogu helmaysid ee beenta iyo boorisku qariska maad naga dhaaftid walaalow ayuu yiri xilliban mahadsanaad isla markaasina suxun u beddelay 2017 sida la wada ogyahay madaxweyne farmaajo ayaa doorashada ku galay in Itoobiya uu ka dhigay cadowga koowaad ee ummada Soomaaliyeed markay xilka uu qabtanay isbeddelay isla markaasina ka dhigtay gacantiisa midig iminka 2020 Kenya ayuu cadow ka dhiganayaa haddii laga qaadana xagga ayuu kasoo jeesanayaa ama Nairobi ayuu degi doonaa dhinaca kale Kenya oo ka jawaabtay go'aankii Soomaaliya ku soo ceyrisay safiirkeeda dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku ceyrisay safiirka Kenya ee Muqdisho uguna yeertay midkii Soomaaliya ee Nairobi go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka ay Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaasina ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiis iska doorashooyinka qaranka xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Master Kamau ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in Nairobi ay ka xun tahay go'aanka ay dib ugu soo yeeratay safiirkeeda wuxuuna ballan qaaday in labada dal ay arrintani uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed waxaan arrintani ugu jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yiri Master Kamau go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo saraakiisha dowladda Kenya ay dhawaan muujiyeen inay doonayaan in Soomaaliya kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka xilli Soomaaliya ay mamnuucday jaadka Kenya ka imaan jiray xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cali Nuur oo ku dhawaaqay go'aanka Soomaaliya ayaa yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxa u muuqata in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe sidii uu u fulin lahaa qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray dhinaca kale shir degdeg ah oo laga yeeshay amniga magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa aqalka dowladda hoose maanta kulan kula qaatay gudoomiye ku xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir kulanka ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga looga dhageystay maamulada degmooyinka waxaana intaasi kadib gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda kula dardaarmay inay laba laabaan howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga la taliya hadduqa magaalada Muqdisho dhinaca amniga iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay falal amni darro ka dhacayeen magaalada Muqdisho isla markaana uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay ku dhawaad 10 dhalinyaro ah isla markaasina ummadda Soomaaliyeed si weyn uga caroodeen